xubno ka tirsan maamulka galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada hoostaga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa sheegay in deegaanada hoostaga magaalada ay ka jiraan dhibaatooyin xoogan oo ay ugu horeyso xaalado bini'aadannimo ee ka jira deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka mudug. Deegaanka Khaydar ah waxa uu ka mid yahay deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gaalkacyo, qiyaastiina 200 kiiloomitir u jira, ayaa xilligani laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay xaalad aan la qiyaasi karin oo ah kuwa ay abaaruhu geysteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shiriif Falagle ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee deegaanka ay tahay dadka oo isdul saaran isla markaana aan haysanin wax ay kaga baxsadaan dhibaatada halkaasi ka jirta. Ilaahay xaggiisna laga aqbali maayo, dadkay wax ku darsadaan u sooca, wuxooda gooli u siiya. Sababta waxa weeye, wax aan ogahay Khaydare dadka u dhashay oo gowgaas degan 10 ceel qodi karaan, 10 ceel kama rabna, 1 ceel qoda, 1 ceel qoda. Waxaad u jeedin geesahayga waxaa taagan 1 qor yaqaano, ee waxaan la arag oo la maqla, ee waxaan la arag oo la maqla, ee ay dul dhooban yihiin 100,000 qof. Waxaanu soo aragn oo dul joogna oo kaamirada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqo darro u daasan oo oon u daasan oo carabkii tegey oo hanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda dhibaato bini'aadanimo iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurmin, xoolaha ha loo gurmado, magaalooyinkii dadka loo qaybiyo. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso Jubbaland ayaa waxaa ku dhiftay dhibaatooyin kala duwan oo ay geysteen abaaraha guud ahaan dalka oo dhan saameeyey, xoolahana ay ku baabe'een, dadkana qaarkood ay ku nafwaayeen, waxaase weli taagan saameynta abaarta maamulada qaar. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.